مالين وانا اكسن دمانتي بكو سودو هذا برنامج كينا دقيقة ظهر وراركا تاريخ دوا سدح يلاباتكا اغوستو سنة كلاباتو كون لاباتر يسدح ذا افريكا برينا ساعدو واللاباتي دوهر ريمو او قوة قضبادان مانتي اذن هيا وحا كمي ده هنتن او رهي قود اي قرنكا سوماليا او شاقي ان بوتلان لابحر او ملتري و اي لهايد اي يبستي كدبنا لغود سيدة كده قرعات واسيدو هذا الكوود لغيه waxaan sheegay in laba xero oo kamida xeryaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo mid la yiraahdo Kabida mid la yiraahdo Sinai ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland EBC ka bixisay lacag ku dhow 20 milyan lacagtaas oo cadaanka ahna lagu daray mashruuca dhismaha dekedda Garacad afayeenka booliska Sadiiq Doodishe waxa uu ka warramay weerarkii xalay lagu dhintay laguna dhaawacmay ee degmada Kaxda magaalada Muqdisho ka dhacay حالي كودي يكون تندقيقه أبار اللبادي صقده اللبادي أو تمن دقيقة دمن أي قوارشته وير نفتح اللي جنبه أكو سوق عادي سلقة بوليس كده ماذا كحلا يقبل كمنادر وجميع كحيين كمام الك إس سي أو كحلا يدقال ذي إلا حالي كسعودي دولت كما قال هذا الله سبحانه وحوتي قد ناب وحي كعبنا ينجرجر كي الرشين كي أو كي يفتاجي ديار هذا يوكرين وحي تقيين روش كما يلا كي يلا هي طبعا حبين تاني سوق أنت aan ku bilaabay war uu soo saaray maanta xafiiska hanti dowlaha guud ee qaranka ayaa waxa uu kaga waramay hanti dowlada qaranka Soomaaliya ay leedahay oo Puntland ay si gaar ah u iibsatay hanti dowraha oo saxafada la hadlay ayaa hadalkiisa sidan u dhigay waxa la rabaa inay noqoto lacagtaasi lacag dadka Soomaaliyeed ka dhaxeysa in la gado hadda aniga waa wax siyaasad ahaan u dhaxeeya dowlada federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland laakiin lacagtaasi hanti guud oo dawladdu leedahay ayay ka timid waa inay gashaa meel guud oo ay dawladda leedahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhaxeysa warbixinta hoggaansanaanta sharciiga oo xafiiska hantuurka guud ee qaranku soo saaray 23/2023 kuna saabsaneed 2022 waxaa lagu xusay in dhulal iyo dhismayaal dawladeed oo tiradoodu dhan tahay 436 oo ay leeyihiin hay'adaha la baaray sanadkaas oo ahaa 15 hay'adood ay ka maqan yihiin gacanta iyo maamulka hay'adaha dawladda ayna ku jiraan gacanta shirkado, ururo iyo shakhsiyaad caadi ah. Si hadaba looga baaqsado halis iyo qatar ku timaada dakhliga dawladda, heshiisyada dheef-wadaaga wadani iyo caalami, canshuuraha, ganaaxyada iyo kirooyinka iyo guud ahaan hantida qaranka loogana fogaado si xun u maamulidda bixinta heshiisyada adeegga dawladda xafiiska hantidowrka guud ee qaranku waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha dawladda federaalka oo ka kooban 69 hay'adood oo ku jira qoondada miisaaniyadda ee uu ansixiyey baarlamaanka federaalku sidan soo socota kow hay'ad kasta oo ka mid ah hay'adaha dawladdu waa inay hubiso in shirkadaha iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah ee haya hanti dawladdu leedahay ama bixiya adeeg caam ah oo xiriir la leh dawladda inay heshiis rasmi ah kula jiraan shirkadahaasi hay'adda asal ahaan dawladda wakiilka uga ah adeeggaas guud ama hantidaba labo shirkadaha iyo ururada gaarka loo leeyahay iyo shakhsiyaadka caadiga ah wahagag afayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Doodishe ayaa maanta waxa uu ka hadlay weerarkii degmada Kaxda ka dhacay ee lagu dhintay laguna dhaawacmay afayeenka hadalkiisa sidan ayuu u dhigay xalay koodi iyo 10 daqiiqo abaara labadii saqdhe 2:10 daqiiqo dhiman ayay qawaarishtu weerar nafta halignimo ah ku soo qaaday saldhiga booliska degmada Kaxda ee gobolka Banaadir qawaarishta ayaa weerar ku adeegsatay gaar ay ku soo rareen walxaha qarxa kaas oo ujeedadoodu ahayd inay ku dhibaateeyaan saldhiga booliska iyo xaafadaha kale ee ag dhow ee dadka shacabka ah ee degan goobtas qarxaas ay qawaarishtu u soo adeegsatay gaariga walxaha qarxa kadib waxay soo weerareen saldhiga oo ay u isticmaaleen in ay weerar toos ah ku soo qaadaan hase yeeshee ciidanka howlgalka ciiltire
ciidanka ee booliska militaar ee ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo saldhiga ee heegan ku aha ayaa khawaarijti ee la falgalay iska caawiyay iska caabiyay weerarkii naftahaligimada ahaa ee khawaarijta ee saldhiga booliska ku soo qaaday qasaaraha goobta ka dhashay ayaa ah ee dhimashada laba askari oo kamid ah ciidankii halka khawaarijta kula falgalay oo ka difaacay iyo dhaawaca saddex kaleeto oo dhamaantood ahaa ciidankii ee u babac dhigay khawaarijta weerarka soo qaaday waahagaag shalay galabtii ilaa xalay duleed kalaas aanu dagaal baa ka socday ciidanka deegaanka SSC iyo militaryga Soomaaliland ayaa halkaasii saacado badan ku dagaalamayay hadaba sidee wax u dhaceen maamulka SSC qaatumo ayaa amurtaasi ka hadlay waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago xaaladihi maanta jiray gaar ahaan magaalada Laascaanood iyo xaaladda colaadeed ee ka taagan sida laga wada warhayo muddo dheer iyadoo duulaan uu ku socday dadka deegaanka ay ku waday maamulka gooni-goostada ee Soomaaliland sideedii brood ugu dambeysana iska horimaadiyo aad u waaweyn kuwaas ay ka dhaceen magaalada iyo gobolka Sool kuwaas ay ka dhashay dhimasho iyo dhaawac barakac iyo burbur hantiyeed sidii caado ahayd maamulka Soomaaliland ee gooni-goostada ah waxay weerar saaka ku soo qaadeen magaalada Laascaanood iyagoo adeegsaday madaafiic kala duwan oo beegsanaya goobaha shacabka iyo bulshada raidka ciidanka difaaca ICC iyagoo gudanaya waajibkooda dastuuriga ah ee isdifaaca xaqa u leeyihiin waxay kala hortageen iska caabin xoogan iyagoo cadowga u dhigay cashar lama ilaawaana sidaa darteed saaxada waxaa ka dhashay khasaare la gaarsiiyey cadowga iyo dabcan shacabkeenna oo madaaficdu haleeshay wahagaag qaxootiga dhadhaab ku nool ee boqolaalka kuna hayaa ka cabanaya in kaalmadii iyo raashinkii qaar ka mid a aysan helin waxaan aad iyo aad ugu celcelinaynaa bamajakula si degdeg oo bishan socoto ay kow ka tahay in booskeedii lagu soo celiyo haddii ummaddaas cid ka naxayso ay jirto waay cid ka naxayso haddaa jirto bamajakula in loo soo celiyo baan rabnaa haddaan nahay dadka reer dhadhaabeed shacabka ku nool xeryaha qaxootiga ee dhadhaab gobolka waqooyi bari ee dalkani kenya waxaa soo wajahay culays dhanka nolosha ah kadib markii gargaarkii la siin jiray uu isugu jiray lacaga iyo raashin billaah laga jaray dadweynaha qaxootiga waxaa si gaar ah u saameeyey lacaga lagu magacaabo bambajakula taasi ugu soo dhici jirtay taleefanada waxa ayna ka heli jireen hay-adda w f b taasi oo haatan laga jaray kala bar qaar ka mid a qaxootiga oo arrintaasi walaac ka muujiyey ayaa sheegay sida tan baa ku waxaad arkay qofku dhahaayo mise boqolkiiba boqol qofku dadku dhahaa arkay maalba noo imaanayaan oo annagu laftirkana ka midna ay leeyihiin waxaan rabnaa raashinkana shiitaan rabaa waxaan ku shiida malahan xala waa u kariyey shala waa u kariyey saakaan kariyey haddana hadda maxaa dhihi jiray waxaan ku daraaya malahan ilmihi wax lagu daraa sokor malahan sokortii meeshan ka saqaa jira jakulan ku saqaa jira jakula ma jirto waa waxaan jirnay lamid taha saaida loo nusqaamiyo oo maxaa dhihi jiray dadka qaxootigan joogana waxay u joogaan ilaahay u joogaane waa u ansaari u joogaan waxay ku tirsanaayeen jakulada aheyd meeshaan waxa laga bixiyo oo hadda raashin qumanoo laga bixiyo raashin fiicana kumaysi tirsanayn wixii laga bixinhayay waxay ahaayeen maxaa dhihi jiray oo dadku sugayeen ay ku deganaynoo naga dhabaan ku wada deganayn jakulo aheyd jakuladii haddii la waayey oo raashinkii waxay ku soo shiidanayaan aysan lahayn oo sokora ilmihii loo kariyay aysan lahayn qaxootigii sida runtii ah oo runtii ah dad badanoo waxaa jira beerka dhulka ku haayo weehagaag dadka ku nool bariga galgaduud oo hadda gulufka dagaalka shabaab looga soo horjeedo uu ka socdo ayaa fariin loo dirayaa waa ka nabadoonxaad oo amurtaasi si qoto dheer uga hadlay shirkiga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay guusha ay hanteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada muxuu ahaay cabsileyda la yiraahdo oo maaragtay kaabayay guulaha ay gaareen ay ka gaareen muxuu ahaa meelo ka mid ah gobolka Galguduud tuulooyin degmooyin wabxo iyo meesha la yiraahdo Almeygaag Jaaw Cuusweyne iyo meelo la mid ah iyo kuwa aan rajeyn hadda inay gaaraan guulahaas waxaan leenahay balyo
وكنتي وحلونا لوكره ان عيدنك الصوماليات وملتيرغان الصوماليان وحالا نهي الى هيغربكين هجره وشكو هانتا الله اذا كدغو وود عينينا وانا كفر حينا ان غوارش ثماركتي لغا غان سريو ارنتا سار بينا كهم بليون امد الصوماليات ان ماركتي وفرح حقلينو مركا وحالا ان مركو بعد يمر بعد كبلن بواد ما تسنتين ولها كنت اتسو هيسين إذا ما دونا وحالنا هي منطقة يشل يضرها بعض كجيران دولان كاسي كجيران لو جب الجبين أيو قوارش تلوسو أفجر أيو مركو بعد مرلا بعد وحالنا ومه سنتين كجعان سرين تقوارش تنا إليه يدين فضو بأيو إن ماله إكو هرسين إن مارك تلبع صدو وحالنا هي وحي صومالي أي أوفر دي دول لو أقوش مارك تجيب الجبدو دي إن شعب كصومالي ماله جوغام واكوا إذا كفر أحسن وأكو إذا جرب تاعن وأكو قولها أتجاري سين أدو هم بليين أيو إن وقت هذا صار صعدنا وحن رجيه إن لوس السقى يو البر يو دجال هريري يمالها وليك أيكو هرسينهين ويكبات كواه مركا وحن لنا جرب كنا لها قالوا هرو صعدة إن نقول إن شاء الله وحن لنا هاي إن إلهي بر إن كغير رجيه إن إنه جوش إذن هنتسيو marka hada wabillahi ee waxa kale oo rabaa inaan dadka ugu baaqo hadda gacantooda wali ku harsan oo meelaha ku gabaadayaan ee ku sugan oo shacabka Soomaaliyeed oo labadaas degmo ay ugu horeeyaan waxaan ugu baaqaynaa inay maaragtay gacantooda ka baxaan meelaha ay ku dhomaasi inay ka tagaan inay ku soo laabtaan meelaha la xoreeyay oo hadda waxay ka mid tahay iyo meelaha kalaba iyo caws weynay dhulkaas inay ka dhigtaan ciidamada gabaad meesha ay iyaga ka aadayaan oo ayaga ay maartay ag joogan inay ka cararaan ay u cararaan dawladda iyo ciidamada ama magaalada ay ku soo laabtaan magaalooyinka inay baneeyaan ma ahan inay guriyahooda hantaan inay guriyahooda ka shaqeeystaan inay guriyahooda ku noolaadaan marna inay san banaanka u bixin ay aaminaan ciidamada hadii ay ka baqayeen ama ayagu u sheegayaan suxun wax ugu sheegayeen oo waa baxayeen ee bari laabana ay dhahayeen may taas waa dhamaatay wax laabasho leeyra ma jiraan dulka waa la qabana madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya dagaalkan hor kaca mid laga laabanaya ma aha wehgak diyaaradaha ukraine ayaa lagu soo warramay inay duqeymo ka geysteen deegaanka ku yaala gudaha dalka ruushka shamis haaji xasan haaroon ayaa faafaynta warkaasi ino haysa duqeymo ay fuliyeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ayaa waxa ay ka dhaceen magaalada moscow ee caasimadda dalka ruushka duqeymahan ayaa waxa fuliyeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee drone iska loo yaqaano ee laga leeyahay dalka ukraine waxa ay duqeymuhu dhaceen subaxnimadii hore arbacada saaka sidoo ku warramay duqa magaalada moscow waxa uu sidoo kale duqo sheegay in diyaaradahaasi duqeymaha ay fuliyeen aysan ka dhalan wax khasaara sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasii sii raaciyay in habeenkii dhixaad oo toos ah weerar cirka ah ay Ukraine la beegsanayso gobolka caasimadda ee Ruushka militariga Ruushka ayaa waxa laga soo xigtay in ay soo rideen laba diyaaradood oo drones ah oo markaasii marayay galbeedka gobolka Moscow duqa ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqeymihii hore ay fuliyeen ama ay geysteen dhismooyin burburkooda qarax ayaa sidoo kale waxa laga maqlay degmada caasimadda ah subaxnimadii hore isla arbacada maanta waxaa qaraxaasi fuliyay iyaguna diyaaradahan droneska inkasta oo aysan wax khasaaraha fulin balse bartilmaameedkoodu waxa uu ahaa meel 5 kilomitir u jirta Kremlinka laga xukumo Ruushka wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa waxay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay markaasi iska xakameeyeen kuwaas oo ay doonayso in Ukraine ay ku khalkhal geliso amniga caasimadda Moscow maasani chamis atanna hubinteeni suugaanta dhageystayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkii murtada iyo xikmadda oo baryahanba inoo socday taasoo aan ku bilaabanayno maahmaahdii saddexleyda ahayd waxaa la yiri saddex lama waayo saddex wax kama tiri weydo saddex waxay sheegta ma weydo col lama waayo sidii adduunka loo abuuray colku wuu un jiray col lama waayaa la yidhi geese qalab leh oo ka hortaga oo difaaca oo waxay dhacaan ka dhiciya oo iska celiya oo rag hortiyo hoblaha u ah lama waayaa la yidhi fulay wuxuu sheegay ma waayo qori ma haysanin wax qalab oo ma aana lahayn meel fog baan jiray qayladu mar dambey noo timid xagganaan ku orday xagganaan kaga ridnay dhaawaca wax ka qaaday wuxuu sheegay ma waayaa la yidhi waxaa la yidhi marti lama waayo martidu inta badan xilliga habeenkii ee la jiifo iyo xilliga daraacdeen waxba la haysanin bay u daran tahay kolka waxaa la yidhi marti xilli xun socota lama waayo
نن ديقسي او عدكر او نن رقع او قابل او هده مالنتا يقوش يقيد هوس لقوقي او اشاكي هده هبين تهينا طبق اشدا او بيهسي او وحي اللي هيلي كرئي عن فعاه اوقي او ورايستا او ساقوتيا او قابل لما ويا ليلي برنامجكني دقيقة ظهر وركي انت سيهي نوتشوغو بلان كينو واعاوي سيديد الفيدنمو انت كوريسا نمت قليو